أرددان او جاريس اكو دوا تدباتان أردي كوا سو دمية وحبرشادة دوكسيغة سرى كان أقالين بدلشي دوكسيغة هو سرد حي سرى أبلال أحنا دفعات دي سدى حيتمناد اي كبحة دوكسيغان أي مناسبات سوغوتينا لغو قبتي اسكول كابلال حرون تيسو كبادي دقمة قرعال مناسبات دا وحال وقع السومي مرتي شرف كلا دوان وقوه الرجي قدوميها اي حقيها دقمة قرعال قار كم داها معمولياشة جامعة داها أقاسين كوا حبرشادة دقمة أقوين يهانو اي والدين وقوران وحا حفلت دكاها اللي قار كم دا أردي دا أقالين تبيني سكوا سيو مدرشة كسو تيدي درين كودا فرحاداد يقود بدك للدوان يعني وحبار الشدو قف والباي مهم وطايا دي اعضا وحبارا تونكا اياد وحكو قاد ايدا مرنا ددكا تشحالي او توكسا ايدا وحان كالورا وحانا كدرو وحبار الشدو وحاي مهم وحاي مهم وطايا نولوش اينا وحان كالولو باهيا وحبار الشدو اينا اهداب لغو درو سيدا ودوقنا دربيادا ايدا وحاكو حردان وحاكو حردان دربياً وحكو حردان علم بلا أدب كشجرة بلا ثمر أن علمي ودوسنا أداب لهين وأجد مرا لغسوغاي ومري سودا لغاي أما بعد أيها السادات والسيدات اتقوا الله بمعرفة الخير واتباعه ومعرفة الشر وتركه واجتنابه انت اكدب مدن يا لمر ويين وحا اذن كو دردار ميا عبسيد اي بي واعلموا ان العلم هو الاساس الذي يستقيم عليه البيان وبه الصلاح والفساد والكمال والنقصان وقال انه علمك يا هي اساس كفهمك وانا متك او كتو سنادو فهمك ان لو كلا سارو وانا جاي حمان تاي دي ناشاي دي الستركا بدان ماشا محا وهم بلينا يا أرددان أذيك نحن أنك هذا دارما إنا دلكينا وحكا برتين أو دل خلا أو نين خلا قشت إنا أننا روها يامين أو دلكينا وحكا برتين قفل بقى أو نغمدنا إنا سأل كو فكري حال روا سيدي دلكي دل إسلاة إيه سكو فكري سيدي دل إسلام وعاد ليه أكو فكرين سيدي دل إسلام وعاد ليه كو فكر سيدي دلك هو يوم إسلاة وحا دلك استوانا على القراء سلال بيو قرشي كما بدلنا واتفع انت هاو في انت اسلام هذا دين اسلام هذا ستا ما في انت ايضا حكسو ايضا ايضا الى كبر قبنا ايضا ما كل هذا ان انا كبورن ضمان ارض وحن كعصنا شرفت او ماشي الناس غير قش الى سو برشا كار ماشي اذا كودو اقود ولب او قبسته وح برشا وهري اقو سمر وسمر هبين وسمر مالو وسمر كل قاس ماي قار كم ذهب برياشة وح كدي قد سيجوا وصدح هي سرعة بلال يوردين تي سكول كا المهودو وحوغا برطان ايا ارديدا قلم بدلن سدر دارنا كردوان وچيدي ارديدا مركو دوكسيغا سردميو اما فون فورو كبح مركاسي غارهان حلق هادا اتاقنتهين وحان كسو وجهان امتحان امتحان كان اهادا مانتا آت اسكو ديارين ايسان ايو ارديدا مركاسي نصيب ويشو انو سيبرت جامعات وحان مركاسي ايمان ايسا waxa loo yaqaan personal quality oo markaasii ah tayada shakhsiga ama qof ahaantaada markaasii tayada leedahay maanta imtixaan galeysa dadkii asxaabtaada kula ah waxa way waad kala baxaysan oo markaasii arday kale laga yaabey in aadan waligaa wax soo baran aad joogto ama u tagto markaasii imtixaanka la gasho sidoo kale marka jaamacad gaartana idinkoo markaasii sidina mooda aadaysan marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaad dib noogu soo celisaan waxyaabaha jaamacadda ka soo baratay isla degmada Gurceel oo meeshii aad ku soo bartayna dhanka kale gudoomiyasha jaamacadaha degmada Gurceel oo kala ah Balaasma Imaam Shafiici ee jaamacadda Golden iyo Cabdullaah Cali Cabdulle Cabdullaah Wadane oo ka tirsan xafiiska waxbarashada degmada ayaa dhankooda si isku mid ah ardayda u soo jeediyay bogaadin sidoo kalena siyay tusaalooyin kala duwan oo wax ku lagu gaaro wadiiqooyinka guusha taas oo ardaydu ku rumayn karaan hindisahooda safarka waxbarashada jaamacadeed waxaan rajaynayaa inaad diyaar u tihiin imtixaanka idinku soo socda sida taariikhii iskoolka laga bartayne kaalmo waxa waaye sare aad iba jirteen hadii aad nambarkii hore aad ka badeen waxaan rajaynaynaa boosaskii lagu yaqaanay inaad deegaanka u soo dhicisaan iyo kuwa ka sii badanba waxa waaye inaad soo dhicisaan waa idin duceynaynaa oo waxa idin sugaya waa imtixaan waxaan dhahaynaa insha Allah Allah idin waafajiyo idinkana waxaa isku daydaan maskaxdiina inaad dajidaan degana dhulba arina oo roobku daayay inaad tihiin ayaan aaminsanahay inaad gul weyn keenid doontaan haduu Ilaahay yiraado sidaasi waa rajadeeda
إن شاء الله تعالى وحي كسب سن أرماها جامعة ذا يا ولي ما إننا قارن أرماز امتحان كالله يدين فضيو قول تاريخ يا يعني ذكر رجينا إن شاء الله ما أنت تقولش سوق قرتها وحين ذكر عطسنا إن شاء الله إن كامباسيس كجامعة ذا نقصوا بوقتان هل كاسنا أنكوا كلا ورقة نور رنتي وحني لقي بهاي هاي دلال سياد وقع مرة دلسان أنت أتقصو دلسان وعذور كي طبعا كسنة dadaal kaasna wuxuu ku jiraa waxa waa waa gacantina saddexda isbuuc oo idin ka xiga imtixaanka ama afarta isbuuc ee imtixaanka idin ka xiga hadii aad sameeyaan dadaal oo aad diyaarin farabadan 10 ka maade ah imtixaanka ku galeysan hadaad sameeyaan insha Allah ta'ala waa guuleysanaysan bidni Allah kariim daaqad ahaan ama ka xafiis ahaan waxyaabaha lagu xusto ama lagu xasuusto ardaydan ka soo baxda iskoolka ablaal waxa kamid inay yihiin dadka ugu badan ee deegaankan hadda dhirtan la joogo ama macallimiinta laga yahay ka shaqeeya iskoolada ku yaala deegaankan waxa hubaala macallimiinta ka shaqeysa inay yihiin ardaydi ugu badneed ee ka soo baxday iskoolka ablaal ma ahan wax wasaarad qiriiso ama xafiis qiraaya ama qof u sheegayo waxaad ogtihiin macallimiinta wax idin dhigta ee hadda dhirtan macallimiinta idin ah qaybo badan oo kamid inay ahaayeen arday soo dhigatay iskoolkan ablaal wuliba quraan ama talaalkaan aan hoos taaganahay arday wax ku soo barato halkaan taabuq lagu soo gelijo taas waa meel waxaan rabaa inaan maanta si aad iyo aad farxadda ula dareema ama ula qaybsado ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa iskoolka ablaal kuwaasoo dee qaybo badan oo kamid ah iskoolkan isku soo gaarnay qaybo badan oo kamid ah isla soo dhaweynay laastiin markii ugu dambeeyay anagoo shacab islaahay aanu aan ka dowladay waxaan rabaa inaan qaado hambalyo waxaad gaarteen miro aad soo guranayseen ama soo diyaarinayseen waqti loogu talagalay inaad ku soo dhigateen arday waxaan hubnaa inaad tihiin ardaydii gurceel u soo hooy lahayd kaalimaa waxaan hubnaa inaad tihiin dad lagu kalsoon yahay kana soo bixi kara waxbarashada iyo inta loo dhiibay intaba waxaan rabaa khudbadeeda inaan ku soo koobo ardayow maanta waxaa gacantaada ku jira mustaqbalka ubadka adigaa dhali doonta waxaan rabaa hal mar meesha in la dhigeysto ardayow maanta waxaa gacantaada ku jira mustaqbalka ubadka adigaa dhali doonto hooyay waxaa gacantaada ku jira cunugaad hooyada u noqon doonto aabo waxaa gacantaada ku jira cunugaad aabo u noqon doonto aabo dhali doonto sababtu waxay tahay maanta markii imtixaankaaga shahaadadaada dugsiga sare ay kuugu qoran tahay inaad ku soo baastay 400% ama 400% hadhow sidee rabtaa cunuga adiga aad dhashay inaad tiraahdo wax aqri aabba adigaba 400% kuu qorane adigu waxba maad aqri jirin aniga maxaa wax aqri yidhaysaa maanta mustaqbalkaasa gacantaada ku jira ku ciyaarin maamulaha guud ee iskuulka ablaal dowlad goboleedka xagal mudug mudane cali macalin axmed cali durdul oo ku dheeraaday bogaadinta iyo la dardaaranka ardayda iyo waalidiintooda ayaa si gaar ah wuxuu dufcada 13aad u sheegay inay u diyaar garoobaan imtixaanka shahaadiga ee fasalka 4aad ee dugsiga sare oo dhawaan ay qaadi doonto wasaaradda waxbarashada hidaaya iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ardada annagu aan soo saarno marka hore ayaanu waxa ku tababarnaa inay bulshada ka mid yihiin oo aanay bulshada ay ka dhex muuqdaan ilaahay amarkiisa dad badan oo iskuulka ablaal ka baxay ayaa oo gobolka Galguduud ayaa waxay yihiin agaasimayaal wasaaradda ka shaqeeya madaxda degmada ka mid yihiin gudoomiye ku xigeenka degmada wuxuu ka mid ahaa jiray ardada iskuulka ablaal wuxuu ka baxay iskuulka ardada ka qalin jabisay uu kamid ahaa marka ardadeena dhan waxay yihiin dad u diyaarsan inay bulshada ka mid noqdaan oo ay ka dhex muuqdaan sidaas ayaan kuwaana ka rajaynaynaa insha allahu imtixaanka dowladda waxaan rajaynaynaa oo soo socda inay kaalin fiican ka soo muuqdaan ugu dambeyn xogayaha degmada gurceel Bashir Maxamed ayaa uga hambalyeeyay kamera dhalinta waxbarashadooda wuxuuna sidoo kale madasha munaasabadda sugootinta ardayda khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin waa inaa iraahdo reer ablaal oo ugu horreeya saaxiibkay maamul cala dulduul aad aad u mahadsan tihiin waxaan filayaa iskuulkan ma ahan markii ugu horreysay ee aan munaasabad qalin jibin ahaan kala soo qayb galno waxbarashadu macnaha ay leedahay iyo horumarka deegaanka ay ka qaadanaysana waa waxa wada dareemi karno waa furaha koobaad ee nolosha horumarka in aan waxbarashada taageerno waxaan rabaa ardada maanta qalin jabinaysa inaan dhaho
وغورين وإن دعينينا وحبرشدينا إنه نغطو مدو ديغانكا يدالكا يدادكا بعنفع دا ان سدو كالاتو وإن يهم بليانينا وحاد موجسين دادال وحاد صومرتين وقت رنتي والدينتنا اي إذن قرب تاقنايين لكن وحال ربا مرة دي هيركا لدي سوق عرسيي ان وحبرشد وحاد هيستان فوري كوبات إن هاد مركز سيو ودان وان ننكا عاجسين ان سدو كالا وحان ربا عرددا ما انتقال انجبينيسا إن aan kula dardaarmo waayii dambe ardadu de markii halkaa lagu qalin jibiyo inta badan xamar la aadaa meel kale in la aado aqoontii la safriyo ayay dadku inta badan ka fakaraan waxaan rabaa fursadan aanu ka faa'iideysanaya aan iskuulka ablaal oo kali ah maanta dugsi sare waxa ka qalin jibinaysa 63 arday aan waa dareemi karnaa markii iskuulada kale lagu daro tiraduna badato intaas oo arday oo magaalada wax ka baraneysa waxaad heli kartaan nooc walba ee jaamacadaha aad u baahan tihiin faculty-ga aad rabtaan iyo aqoonta aad rabtaan marka waxaan idin leeyahay waa inaad deegaankiina wax ku barataan oo aadnaan aqoonta meel kale to aadnaan u raadin mar hadii jaamacadii ay degmada inii yaalaan si horumarkii degmada iyo aqoontii degmadaba kor loogu qaado waxaan rajaynayaa in taasna waalidiinta kuwa jooga iyo kuwa maqanba inay fariintaasi noqoto mid dhaqan gasha waana in ka rajaynayaa inaad reer ablaal dhammaantiin aan sanadaha soo socda aan gurcaalku wada qaadanno waqtigeena aqoonta iyo waxbarashadan aad halkaas ka sii wadaan sidoo kale maamule waa kugu bogaadinaynaa aan ablaalna runtii wuxuu ka mid yahay iskuulada ugu muhiimsan ee magaaladan waxbarashada ka shaqeeya waa in ku garab taaganahay waan in ku bogaadinaynaa si laba laaba idin leenahay hadii ilaahay wa maasinta.